haddii aan u imaado hor magacaygu waa Cabdulxasan Yuusuf, ka socda jaamacadda Hargeysa ee kulliyadda IT-ga. In haddii aan u imaado su-aashida, in waxa jira Soomaaliland waxay leenahay xuduudo cayiman, marka laga soo bilaabo galbeedka ilaa bariga, dhowaan waxaan ka arkaynay baraha bulshada in ciidan tiradiisu gaadhayso 1500 sida lagu qiyaasay. In ma odhan karnaa mudane wasiir, in ilaa hadda iyadan wasaaradda ama dowladdu ka bixin wax warbixin oo ku saabsan barnaamijka ama tirada ciidanka halkaa yimid. In sidee ciidankeen sidee ciidankii ku sugnaa ciidankeeni ku sugnaa Buuhoole, aanay uga soo warbixin yacni inta ciidan kale yimaadaan markaasi ay sameeyaan dabaaldeg ku dhex sameeyaan gobol ka mid a dhulkeeni, iyadoo usoo dhex marayaan Itoobiya. Ilaa hadda wasaaraddu ama dowladduna kama bixin wax warbixina. Sidaad ka warqabno, dowladdeenna Soomaaliland ciidamadeenna xuduudaheenna hore jooga, meelaha qaarkood marar doora ayay xadgudub kaga soo sameeyaan dowladda maxaan ku dhahdaa ee Soomaaliya ama maamul goboleedyadeeda maxaan ku dhahdaa ee ka tirsan. Waxaynu ognahay innaku siyaasadda dowladda Soomaaliland waxa weeye kow, marka ugu horeysa waxaan la yidhaahdo siyaasadda la yidhaahdo nabad ku wada noolaanshaha, jaararka aydin deriska tihiin ama dalalka aydin deriska tihiin inaynu ayaynu samaynaa. Waxaynu ognahay markaa maanta bararka qaarkood anigu doorkii dhuuta laascaanood baan joogay, degmada Boocane ayaa ka dhacay maxaan ku dhahdaa ee dagaal baa ka dhacay. Waxaan wada hadlaynay aanu ka wada hadlaynay arrinta wasiirka daakhiliga ee Puntland, arrintan nabadda inaynu doonayno inaynu ka wada hadalno. Waxay dowladda Soomaaliland ku kalliftaa inay mar la hadasho madaxweynaha Soomaaliya, marna danta nabadgelyadood waxay ku kalliftaa inay la hadasho nabadgelyada maxaan ku dhahday madaxweynaha Puntland, madaxweynihii Jubbaland, iyo madaxweynihii maxaan ku dhahday Baayland, iyo madaxweynihii maxaan ku dhahday Hirshabeelle, iyo qoryahan oo dhammina way xadhaan, way harsan yihiin. Marka mararka qaarkood waxaa kugu soo baxaysa shan madaxweyne iyo madaxweynihii Soomaaliya, dabadeedna you never know ninkaad heshiiska la gelayso iyo ninkaad la. Waxaan rajaynaynaa cidaynu la hadalla inaynu helno. Waxaa markaa dhacaa su-aashay makaynika weydiinayay arrinta Buuhoole. Horta waa marka ugu horreysa tiradu tiradaad imika sheegaysa maaha, tiradu intay tahay waan noqaynaa. Soomaaliland waxay ka taxadiraysaa siyaasadeeda, madaxweynaheeda, wasiirkeeda gaashaandhigga, taliyaheedna ciidanka qaranka, wasiirka daakhiliga, taliyayaashan halkan in ag fadhiya ee ah cududda wasaaradda daakhiliga, haddii qaranka xuduudihiisa ay ka dhacaan xoojinaya ciidanka nabadgelyada, in farsamooyinka mas-uuliyad darrada ah ee aan siyaasadda weyn oo macnaha lahaydna aan ku salaysnayn inay intay inaga dhex dhacdo dagaal sababto dadka shicibka ayay innaka ina saamayso. Waynu helaynaa awood, waynu leenahay awood, laakiin waxaynu diidaynaa in aynu maxaan ku dhahdaayey dagaal meel cidla ah ka bilaabma oo mantaqada saameeya oo dadka Buuhoole jooga, dadka Hargeysa joogu la mid yahay, dadka Gabeelle joogu la mid yahay, dadka maxaan ku dhahday Laascaano joogu la mid yahay, waa dad reer Soomaaliland. Markaa in dagaal halkaa ka dhaco ay sababaan dadka maxaan ku dhahday siyaasadda noocaas oo kalihii in ay maxaan ku dhahday timaado, waynu bambaaninayna dhib kastaba aynu ku qabnay. Way waa laynkan inaka shaarka buluugga xidhan dumarka waa soo noqon doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم أهد بانو السلام يا وسيرك أرهما قدها يو سراكيشة كالي إعاوة هلكم خلصوا بان سؤال شان ويدين يو مضانها وحوية مدن وسير وحاد قميدة هيد هالقمياشي يودة كمسوا هالقمي هالقم كينا سؤال سورة قليين نبط قوة النولادان ومضاها يتوبيا يو سومالي لانا ما سومالي يباو تقال لك دحجع اتري انتي مرقيد دبانا واحد نغطي وضياشي نبطة قران كان دور وين كسو قاطي مرقيد دبانا اما كان واحد تحي وسير كي ارهما قدا انتي توقتي وسارد دا ارهما قدا وحلقو قبتي حفلة دا عضو بضان قارهان صدا قبل كتوك دير نبطي اد كسو هويسي ديگانا رشيدان عالفوين يردومي اد كو قوليستي مدن وسير aan kula kaftamee caawa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad waxay u jecel yihiin islaam baa laga hayo wax lagu mahmaaho maaha hebel inanta malaaye uu isxistiya maxamed qaranka waa dhameyn kartaa khilaaf kasto dhex yimaada marka loo eego khibradaada iyo shakhsiyadaada oo aad u ballaaran maxaa hadii kale qaranku wuu badan baa yar jirtaa maanta waxaan doonaynaa wasiir in aad marna waxaad had iyo jeer markaad hadlayso wasiirkii amniga qaranka aad marna waxaad tahay gudoomiye ku xigeenkii xisbiga kulmiye bal wasiir maanta ma noo damaanad qaadi kartaa sidii inankii horeba ku waydiin bay soo sheeday kooxu qontaa inaad damayso khilaafka maanta qaranka ka taagan idinkii asxaabta aan aad iyo aad buu mahadsan yahay marka ugu horeysa de anigu wasiirka daaxiliga baan ahayo haddii ay ii suuro gelaysa imika inaan sacabka mariyo oo aan wada dhameeyo waa aniga igu fiican tahay inay hawshaasi ay dhammaato laakiin marka su-aasha marka la isweydiinayo su-aasha imikana ku weydiiyey khilaafaadka jira horta marka ugu horreysa waxay noo baahannay inaan isweydiino si feer ah inaynu identify garayno si sugan u identify garayno problemka imika ina haysta muxuu yahay nooca khilaafka aynu ku jirnaana muxuu yahay waayo haddaad imika dhakhtar u tagto dhakhtarku wuu ku baarayaa shaybaar buu kuu dirayaa egsrayuu kuu dirayaa mr buu kuu dirayaa waxa uu ogaanayaa xanuunkaagu waxa uu yahay bal marka ugu horreysa waxaynu u baahan nahay nooca aynu arrintan aynu ku aynu isku hayna waxa ay tahay mar labaadka macnuhu maaha haddii aniga kaba soo qaadtay anigu yes gudoomiye ku-xigeenka koobaad xisbiga kulmiye baan ahay haddii aniga xisbiga kulmiye danta aan leeyahay aan meel ka arki waayo macnuhu maaha daynu qaranku rugmaday arrinta markaynu iminka ku soo dhawaano su-aashan waa la isweydiiyey waanigii markii dhaweyta ka hadlaayey bal marka ugu horreysa waanaan sheegay warqaddii ay ii soo qoreen labada xisbi 8-daatanka bisha waan hayo hadda waan la soo baxay waa 8-daatankii bishii hore 2022-ka ku socoto wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland ujeeddo wargelin banaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Soomaaliland bal haddaho adigu iga daba akhriyo inaan si kale u akhriyayna sidaa waa ujeeddo wargelin banaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Soomaaliland waa anigii markii dhowta ka hadlay taasina waxa weeye dambe ay soo qoreen oo labada xisbi ay odhanayaan waxaanu ay go-aanka ku qaateen inay barnaabixii iskood u sameeyaan inay magacaabeen guddi 15 qof ah oo aanay dowladda soo weydiinin waxba marka waxa weyn isku haya waxba kale la iskuma hayo arrinta mudaharaadyada waa anigii idinka waramay oo xeerkaas uu baa ka hadla mid labaad kama hadlo
أرك الله بعد نوح وهي ومشكلة ده مرك وكتها جاي هاي حسبيد وكمر ميان وحوية وفريتانك أورورادا سياسة دين وحير نمبر فوردين أساس كيسي هورا وكا كوبنا 2011 أمن من مركي لغو سمييينا محانكو راه داي وحور نغضي حير نمبر فوردين 2021 حير كاسي وحو كسو تشيدا سياسيين تدالك كترسان وان ماركي هورا كترسانان شرين قدوب اعيد يأكل مياه ايا واحد مدكو دوليين سياسة دي دالكو واحد منبولي اوكشي سادح دا حسبي داد بدانو دمع سياسة دي دالة باكشرة حيران كدالكو واين اي اوغورا دان opportunities نسيان واين اي فرصات سيان دادك دمع سياسة قالة حسبي لكل مية مركي وثلاثة دالك قبطي انتانو قبلنين بكدو دي للي يريد ان هداد بيقول نقطان احمد سيلاي مركي ومحان كنادي مدحوينها النقطي قولوليه حسبي قدو رشادة وكسو قلي political program كي اي كوترتي ان اصاب بندق ايو فكر كادتك بوادرين تاي ليهين ونقد بنا ايو محان كنادي شرعي دجنتا كرمي شرعي دجنتي بودشي وقد بي وان فكر كادت باقبا موادرين لماذا قول اي شرعي دجنتو كالتالية بندق قدتك بوادرين تاي ليهين اي ليهين حقوق دا يدي بان لقوهر تاقي هو وحنا لقول لبد بلين ايا انا نصد حدا قرور كتر سنغانو قوضو كساقالا اي دستور كقرنكو وحو اوهران ايا ندام كدلك لقوه قامين ايا قوضو كساقالا فقرد دي سكوبات وحا اوهران ايسا ندام كدلك لقوه قامين ايا وحاوي نظام كحسبية دبادان قدر كي سلاباتنا وفرقات دي سلاباتنا وحي نقونا يسا حسبية دالك كأبور ميا وحي نقونا يا سد حسبي قرر قدر فقرات دي سد حدنا وحي أورونا يا حدي لو باهدو ورورك روحو سياسي هي إنا فرمان حيربا ايه تشدين ايه قرياشو ايقو فقرات السدحات اديكسان ايا وحا ايسو سارين او لماذا قرباس كريين حير ليرهدو حير كا نمبر 14 2011 مركي دمانا وحو نقضي مركي امنمت كابس ايه وحكا بدل لقو سبايين وحو نقضي حير نمبر 14 2021 سيدا مركا ايطاي حير كاسي وحا او تشديي طبعاً كي سندود با إن مر لفرو أروره دا سياسيكا أوكي أروره دي سياسيكا ها إيواغا أبورمي أروركا حسبيكا مانتا قران إيوادان اللي راه دا كميدا حيركا سيباركا وحوران ياسده دا حسبي قران إيهورا ماركا أروره دو فرمان دورشا دو كلاقايب كلايو إيهيك وحي نقان إيان أروركو ملقارا حزبكم ملكانا طب انا وداني مركزو كسبح انو نقض حزب قرن حير كاسي مركب خورنيا صدح ده اورورا صبحدا وحسينيا ليسن عاديه او جرايا مده 10 سنوات ليس كاسي مكو خدمانيا ليه يلا يسمبر لبد كن يلا بي يلا باتن حير كاسي وحوانا يا مشان بلود دا مسان لح بلود لح بلود كور وان اي فرمان ارورة دي سياسة كاحنا كوبيشن كا ارورة دي حسبيد وانو ديوان قليا وانو سمايا بروسي چركي اي كسو بحيين كي هرا وحوها ارورة بمركة لاغا بلود تكال بروغرام كيسا استركتر كيسا ندام كيسا حيرر كيسا اي لاركو انو يهي مد ارور اقلما أي سينا يا سارف سيرتيفيكت أي سينا يا أورانا يا
urur hebel waxaad ka qayb geli kartaa tartanka ururada. Tartanka ururada markuu baxo uu dhaco, saddexda xisbi ee ugu tirada badan, ugu cidka badan ayaa noqonaya xisbiya qaran. Xisbiyada qaran markay socdaan, liisankaasaa la siinaya. Dowladda hoose macdaarkii liisanka lahaa ee soo cusboonaysa waaye uu ka dhacay da wuu ka xidhaya. Soomaaha dukaankaa da waa la xidhaya. Xisbiyadani da way xidhmayaan haddii xeerkii number 14/2021 la wada aan mari waayo qodobadiisii iyo sharciyadiisii qaynuuniga ahaa ee ay ku soo garaajoweed garoobayeen ururada siyaasiga. Xeerka madaxweynuhu qodobka 70-aad ma aqaano qodobka ayaa qeexaya awoodaha waa qofka ugu awoodda badan la dalka. Dastuurkana siinaya awoodaha madaxweynaha awood madaxweynuhu kale baaskareeyeen inuu joojiyo, laakiin wuxuu awood u leeyahay haddii xuska talada haya ama axsaabta kale ee qaranka markaa loo arko xeerkaa in wax laga bedelo. Xeerkaa golihii baa la geeyey. Xisbiyadu waxay ku kala baxayaan xeerka uu qoraya xilliga doorashada golaha deegaanka. Waa doorashadeenna dib bay u dhacday, murana yimi. Doorashadii golaha deegaanka way soo hormartayo, baarlamaankii bay maxaanku dhahday mar la dhacdayo. Xeerkiina wuu taagan yahay, dabadeedna si xal loo helo. Waxa arrintaa baarlamaanku u gudbay, ma gudbin. Baarlamaanku wuxuu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga. ragga iminka ururada siyaasiga ay sameeyey 30 ka mid ah ayaguna waxay petitionkooda ra'yigooday gudbiyeen oo maxkamadda dastuuriga bay u gudbiyeen. Maxkamadda dastuuriga waxay ku dhahday haddii aanu nahay dadka siyaasada ee doonaya xukunka Soomaaliya ku qayb galaan ka tartamaan, waxaanu doonaynaa maxkamaddu in ay xeerkaasi uuna shaqeeyo qaraarna ay ka soo saarto. Maxkamaddu qaraarkiiba qaraarkii soo saartay waxa weeye bacdama dowladdii hoose ay dhammaatay waxay laashay qodobkii dowladaha hoose inay doorashadu lagaga qayb galo. Waxay soo saartay qodob urur heer number 14 sidiisii buu u jiraa. Waa laba ururada siyaasiga waxay ku kala baxayaan doorasho toos ah oo aan hayn tii maxaan kuday dowladaha hoose. Muran ma jiro markii daakhiligaana marna gudoomiye kulmiye baan ahay. Xisbiga kulmiyena waa xisbiga talada maanta dalka haya. Madaxweynuhu marka uu madaxweynaha qaranka yahay ee aanu saddexdayada xisbiisa soo hor fadhiisano, kulmiyena la safar maayo waa madaxweynihii qaranka. Anagu saddex xisbi aanu halka ku wada murmayna. Waajibkiisa ugu weyn dastuurku uu sameynayo waxa weeye waa ilaaliyaha qawaaniinta dastuurka qaranka. Cidii wax ka gansata annagoo kulmiyaha uu gudoomiyaha iyagii yahayna haddii aan wax ka gansano nadada madaxweynuhu na cadaadiyo waanu soo ashkateynayna. Xisbiyada mucaaradkiina xaq waxay u leeyihiin inay geeyaan maxkamadda dastuuriga. Arrinta imika taallaa waxa weeye si doorashada waqtigeedii ugu dhaco bisha juun 22-keeda in ay furmaan sidii xeerku uu odhanayay ururadu, komishanka ururadu inuu waqtigii u qabto, inuu bil wax ka yar ku diiwaan geliyo, inuu bil wax ka yar waxay awal odhan jireen waa inaad gobollada lixda gobol doorasho mid walba 1000 qof oo madax taabashaha keentaa inay intii dedejiyeen diiwaangelintii in maxaanku rahdaaya lasoo tuuro. Saddex bilood gudaheed waa inaynu ku dhammayno diiwaangelintii dhammaystirkii ururada kala saaristoodii oo saddexdii xisbiye soo baxay. Dabadeedna 13 November aanu ka gaarsiinay inaynu doorashadii madaxweynaha galno. Annagu diyaar baanuna. Arrintay jirtaa markaa waa maxay? Haddii muran uu imika yimaado
oo muranka uu waqti cuno waxa dib u dhacaysa doorashooyinka annaga muran uguma jirno waxaan leenahay tanna ha la dhameeyo qolo waliba waxeedii ha keensato komishanku maxaan ku dhahday ururadan hadda dejiyo maalinta dhowita waa u yeedheen komishanka majoritigiisiba hadda loo qolaaday maxkamadda sarena way dhaarisay kuwii kalena maxaan ku dhahday baarlamaanka lagu soo celinayaa dadkii ururada doonayay waxay ku yidhaahdeen waad furan kartaan ururadii xeerarkiinii wixiinina waad soo gudbinaysaan marka waxaa la rabaa saddexdayada xisbi qaran inaanan cidlo ku murmin ah xeerarka dalku maraayo inuu sameeyo xeerkanu madaxweynuhu karuunbug madaxweyne ku yahay musharaxa madaxweynaha ee wacid iyo musharaxa madaxweynaha ee wadani waxay xeer waxay madaxweyne ku noqonayaan kan kulmiya hadduu mar labaad uu soo tartamayana political programka iyo xeerka iyaga madaxweyne ku noqon mayno ee waxaan madaxweyne ku noqonaynaa kan bacdamaa kaa lagu noqonayana waa in kaa la ixtiraama kaa waa in imtixaanku dhahdaa la ixtiraamo marka iminka waxaan leenahay anigu waan ogolahay waan dadaalaynaa maxaan ku dhahdaaye xeerarkaanu haynaana waa kuwan intaan ku soconaynaana waa kan caawa waxaad gogol garaynaysaan xeer number xeer number 51 2012 xeerkaasa ayaa maxaan ku dhahday raacaysaan xeerkaa markaa raacdaan emailkiisu waxa weeye emailkiisu waxa weeye garnaqaan garyaqaanka guud at gmail.com ni walooba qoro cidlaha haddii kalena waxa weeye websitekiisu waxa weeye www.garyaqaanka.com hadduu kuu soo boodaya dabadeedna waxaad eegaysaan cutubyadaad eegaysaan qodobka tobnaad iyo qodobka koob iyo tobnaad iyo qodobka lab iyo tobnaad iyo ka saddex iyo tobnaad iyo ka afar iyo tobnaad intaa wixii ka baxsan ee aad ku soo aragteen ninka idin sheegay waa anigan ninka dembiga u raacaysaanna waa anigan